horta ilaahay ku mahadcelinaynaa insha allah, ilaahay mahad iska leh insha allah. Teeda kale insha allah waxaan ku mahadcelinaynaa insha allah dadkana maana nagu saaideeyeen, nagu kaalmeeyeen insha allah, maana hoogu nagu saareen meeshaan waddankeena nagu soo xuliyeen insha allah. Waan ugu mahadcelinaynaa insha allah teeda lamaad insha allah biidnillaahi alkariim. Meeshaanaan ka soo baxnay annaga laba qowsaan ahayn, afar qofoodna waxay ahaayeen dad maana oo maana doon ka soo hallaabay oo maana shan bilood oo baddaas ku sabeynayeen. Shantaas bilood kadib maana waxay arkeen nimanka Sri Lanka ay arkeen, way soo qaateen magaalada ay geeyeen. Marka hoogaa waa kolle waa saldhigaa la geeyey, waa la xiri, waa la susucaali, adi kolle luqaddana maana ogeynin dadkaas kolle. Maana alxamdulilah ilaahay maana wahii nagu kastay alxamdulilah, waa ku sabrayna insha allah. Maadaamaana wahii ilaahay keeni waa kheyr, alxamdulilah waxaasna waa ku sabrayna insha allah, maadaama ilaahay noo keeni. Anigana waxaan ahaa waa anigi kaligeeyey ahaa, dadkaasna afar qofood ay ahaayeen. Anigana waxaan ahay dad maana oo Sri Lankeeska maana ayaa la shaqaynayay. Doontana waxaa iska lahay nin maana oo la dhahi jiray maana Xuseen Xabad oo duuble ah iska lahaa doomanka laba doon ay ahaayeen. Markaas labadaas doon aan la shaqaynayay, markaas sideed qofood oo Sri Lanka ay la shaqaynayeen, anigana ku Soomaali qofkii kaligeeyahay. Marka markii baddabeenta la gaaray waxay dhaheen maana hal doonaa soo dhuuntay, hal doon markay soo dhuuntay, marka uu yidhi maana doontaas waa soo dhuuntay, anagana xagga ma cadeyo ninkan waana xer haddaan tegno. Hadda ka hore baana hogaa maana waxba isku khilaafnay, haddana waan ka baqaynay inuu na xero, annaga waa iska baxaynaa maana seen ku yeelayna ma baddaan ku dhigeynaa mise waana raacaysaa. Marka waxaan ku yidhi anigu waa idin raacaya, maadaama maana hal qofood ahay idin raacaya meeshaa tegeysana igeeya. Xagga markaan tegey, markaasay yidhaahdeen marka waxaana qabtay doontii kaluumaysatada oo dagaalka markabka dagaalkaana qabtay. Waxaa maana dadkaas la qabtay, waxa la yidhi ninkaa intay ka keenteen, maxaa maana sharci u sameeyeyseen, maxaa sharci la-aanta intuu keenteen kole. Alxamdulilah waasdan waa soo gudubnay al-aana hadhow maana waa lii qabtay aniga, waa lii xiri dadkii maana sideeddii qofood waa la fasahay. Anigana waxaa la yidhi adi sharci ma haysid, anagaa magaalada ku celinayna aysaas allah taal toban biloodaa meesha ku xernaa. Dadkan waxay ku xernaayeen lix bilood, shan biloodna waxay ku sabeynaayeen badda ay ku sabeynayeen. Marka sidaas oo kale insha allah alxamdulilah ilaahay ku mahadcelinaynaa. Waxaan ku mahadcelinaynaa dowladdeena na kaalmeystay insha allah, iyo wasaaradda dhan insha allah, kaluumaysatada kulli waa insha allah waa ku mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ay ku rafaadsan tahay, sideenoo kale in iyagana juhdi badan sida annaga juhdiga lagu bixiyo kale loogu bixiyo oo la soo wada daayo meel kastay oo ay ku xoran yihiin. Marka safiirad Faadumo Cabdullaahi Insaaniya, safiirada Hindiya Soomaaliya u fadhisa, oo runtii kaalin aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay habeen iyo maalin aan ka seexan, iyo dhammaan bahdi wasaaradda arrimaha dibadda oo dabcan ay wada shaqaynayeen, iyo tiimkii safaaradda dhammaantoodba waxaan leenahay mahadahay idin ka gaarto. Waajibaad dastuuri oo ay ahayd inaad qabataan baad qabateen, taariikhda idin xusi doonta. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii wiilashaas maanta Ilaahay sida nabadda ay noogu soo celiyey si gaar ah idinkugu mahadcelinayaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii, intaan oo walaal ah, intaan oo mas-uuliyiin ah, intaan ummad Soomaaliyeed oo ka danqanaysay wiilasha in muddaa u taagnayd, in dhammaantood juhdiga ay bixiyeen maanta uu miro dhalay oo wiilashii oo bad qabaa ay nala joogaan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Warka ma badinayay, intii iga horreysay baa dhammaysay. Sida saaxiibkay uu ka dhawaajiyey, dhallinyaradana waxay u baahan yihiin runtii in dib shaqadooda loogu celiyo. Kumana imaanaysa hadal, waxay u baahan tahay dadaalkii iyo juhdigii aan horay u bixinay oo kale mid la mid inaan bixinno, cid kastoo arrintaa ka qayb qaadan karta. Danayayaasha dadka sidan oo kale wax u qabta, walaalaha Soomaaliyeed inta wanaagga jecel, cid kastoo arrintaa wax ka qaban karta. Waxaan aad iyo aad maaragtay runtii uga codsanayaa, uguna bogaadinayaa inay dib ugu celiyaan shaqadoodii wiilasha Soomaaliyeed ee muddada badan runtii maxaa la dhihi jiray qadarka alle uu ku dhacay, maantana ilaahay uu ka soo maaragtay samata gacanta weyn ay u fidiyeen iyo soo dhaweynta. Walaalaheenna ku xanibnaa ama ku xirnaa sida xardarada ah, iyagoo kalumaysanaya la qabsaday waddanka Sri Lanka. Hadalladkii muhiimka ah wasiirada yidhi, hawshan iyo shaqadan ayaa u dhabar jabay oo aan ku mahadcelinaa ilaahay ka sokow. Hadal marka badan meesha hadda kama furna, iyagaa yidhi waana mahadinaynaa. Walaalahayna waxaan leenahay soo dhawaada wiilasheenna iyo dadkeenna la soo daayey, ilaahay baan ku mahadcelinaa, ilaahay noo nabad keenay.
هذا نودن كودي يضل كودي بجوانا حكم معنا يرد ده كذاها أيام كسوة بعدين هذا نوقف ما هذا علينا أنت كشغل سي إن دلنا يرد أن نودن كودي كسوة نقدان هذا نوقف ما هذا علينا الدولة ده قيبي هذا كلا دوان خاصة وزارة ده جايت كبدا يد كذاها كسي خاصة وزير ك وزارة ده جايت كبدا يد كذاها سفارة الهندية الصومالية iyo dawladda Sri Lanka ee dadkan gacanta ku hayay inta baa uga mahadcelinayna الحمد لله aan leenahay hadii Ilaahay wadankooda ku soo celiyay